dalka Uganda muddooyinkii u dambeeyay waxaa ku sugnaa ufuud Soomaaliland ka socda oo uu hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Wafdigaas ayaa dalka ka soo laabtay, hadda ayaa gudoomiyaha wafdiga hoggaaminayay uu barbarkayga dabcan fadhiya. Mudane gudoomiye, ugu horeyn safarkiisu macnaha uu daaranaa faahfaahin naga sii. Intaan kaga jawaabin su'aasha safarka, waxaan horta doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shucuubta Soomaaliland. Waxaan ugu hambalyeeyo xuska dhalashada Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasalam oo habeenkan caawa ku beegan oo berina ay tahay mawlidkiina weyna ku hambalyeeyo kul caam oo antum bakari raaban horta doonayaa number one. Number two, haddaan su'aashaada ka jawaabo, waxaan ku baxnay wafdi aan hoggaaminayo oo ka kooban golaha wakiilada, xildhibaano golaha wakiilada ah, runtii lix xubnood baanu ahayn. Ujeedada aan u tagnay Ugandana waxay ahayd laba ujeedo. Number one, ta koowaad waxay ahayd safarkii aanu kal hore ku tagnay oo ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliland ay ka qayb gasho shirweynihii Commonwealth Parliamentary Association, ururka barwaaqa sooranka dalalka ku jira baarlamaanadoodu ay leeyihiin, oo markaa kal hore aanu ka helnay casumad rasmiya gudoomiyaha ururka ee sanadka oo ah haweenida maamusha ama gudoomiyaha ka baarlamaanka Uganda. Marka waxaanu kaga qayb galnay darajo ah observer status wax la yidhahdo, maqaam goobjoognimo. Arrintii waxaanu ka ansixinay, golaweynahaanu ka ansixinay in membershipkii, xubinnimadii ururka barwaaqa sooranka goluhu naga ogolaado in lagu biiri karo Soomaaliland xubin ka noqon karto ururka barwaaqa sooranka. Waana waajibaadka golaha hagista siyaasadda guud ee qaranka. Dastuurku wuxuu siinayaa golaha wakiilada dadaalkii umaanaan kala jiray. Waxaanu ka shaqaynaynay sidii codsigaasi u gaari lahaa iyadoo weli ay xilkii gudoomiyenimada ururka CPA ama Commonwealth Parliamentary Association ay weli hayso haweeneydii speaker-ka ka ahayd baarlamaanka Uganda. Taas qodob baynu ahayd inaanu hawshaas soo fulino, codsigaasi gaaro gudoomiyaha si shirweynaha sanadka soo socda oo Kanada lagu qaban doono loogu hor dhigo golaweynaha ururka baarlamaanada dalalka barwaaqa sooranka ku midoobay inay ogolaadaan xubinnimadii Soomaaliland. Taas qodob. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii aanu ugu talagalnay, ilaahay inaan ka rajaynaynay noogu dhacday, waynu soo dhaweysay haweeneydii speaker-ada ahayd. Waxaanay si mugle u qaadatay inay codsigaa hor dhigi doonto marka uu OCS sanadka soo socdo, shirweynahaasu Kanada fadhigi doono. Talabaad ee aan u tagnay waxay ahayd, waxaana soo casuuntay haweeneyda Soomaaliland kasoo jeeda asalkeedu ee aamina xirsmuuge oo mashruuc weyn oo warshad weyn oo sokorta soo saari doonta ay ka hirgelinaysay furitaankii warshadaasi oo uu furayay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayay nagu soo casuuntay. Labadaa ujeedaan horta u tagnay, labadiina sideeday noogu soo dhaceen. Walilahi alxamdu washukru. Mudane gudoomiye ku xigeen, intii aad dalka Uganda ku sugnaydeen waxaa la baahiyey sawirro aad ku wada jirtaan ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya. Arrinta waxaa laga bixiyey faallooyin badan, bal hadda maxay ahayd kulankaas? Casumadda ay u fidisay gabadhan warshadda samaysatay ee Aamina Xirsi Mooge oo mashruucu runtii yahay mashruuc aad u ballaadhan, talagalkeedu waxa weeye inay dad ka badan 300 milyan oo bariga Afrika ku nool wax ka iibiso. Suuq waxay u baahan tahay aan Uganda ku keliya ahayn, Ethiopia ku dar, Soomaaliya iyo Soomaaliland ku dar, Jabuuti ku dar, Tanzania iyo Kenya ku dar. Dad 300 milyan ka badan market abay inantu u samaysatay inay wax ka iibiso. Dabcan si ay market-ka ay raadinaysaa wax uga suura galaan, waa inay xidhiidho dhow la samaysataa dadka acyaanta ah ee wadamada kasoo kala jeeda. Sidii ay u soo casuntay waftigii ka socday dalka Kenya, sidii ay u soo casuntay waftigii ka socday dalka Jabuuti, sidii ay u soo casuntay dadka waftigii ka socday Soomaaliya iyo Soomaaliland u soo casuntay. Dadkii bariga Afrika laga soo casumay dabcan waftigii Soomaaliland laga casumay aniga hoggaaminayay, Soomaaliya in waftigii ka yimid ra-iisul wasaaraha kuxigeenka ku jiro oo gabadha madaxweynaha Soomaaliya ku jirto oo xildhibaano golayaashaasi ku jiraan, waxse iskaga kaaya qaldanaa ama iskaga kaaya darsanaa waftiga Soomaaliland iyo waftiga Soomaaliya ka socday completely ma jiro. Laba protokoolo kala duwan baanu lahayn,
ciidanka aniga iyo waftigayga u xil saarnaa nabadgelyada iyo ilaalintooda iyo protokoolkooda iyo ciidanka waftiga Soomaaliya ka yimid wax shaqeys kula ma ahayn tabaan wadala inuu darisnaay Soomaaliya aynu kala sumad duwanahay maanta laba dal oo walaalaha oo jaara aynu nahay dadoyinka qaar waa lagu kulmi karaa xajka lagu kulmi karaa xafladaha noocan ah lagu soo casmaal lagu kulmi karaa shirar kale oo caalami ah lagu kulmi karaa wax macna oo ay sameeyneyso marka meesha lagu kulmo sawir la wada galaana runtii aniga ima muuqato waxa kale oo jira qaacido diblomaasiyadda saldhigyada diblomaasiyadda aasaas weyn ku leh oo uu sameeyay saxaabigii weynaa ee la oran jiray Mucaawiya bin Sufyaan marka waa qaacido dhan oo diblomaasiyadeed baa laga ragtibay aragtida saxaabigaasi waxa la khatul Mucaawiya la dhahaa ama shicrul Mucaawiya saxaabigaasi wuxuu ku soo kordhiyay diblomaasiyadda oo uu qaacido ka dhigay la qaatay oo diblomaasiyadda ku jirta cadawgaasi saysan xitaa xabaddu idin dhaxmarayso ciidamadoodu iyo ciidamadiinu ay istilaysaan haddana inaan 100% xiriirkiinu ku inay somehow si uu communication u jiro anagoon taaba ka duulayn dabcan iyada oo shuruucdeenna iyo dalkeenna wixii u yaala uu yahay biyo kama dhibcaanka hadday noqoto wada hadal Soomaaliland iyo Soomaalilandna ay xukuumaddu u haysato mandate-ka rasmiga ah oo hoggaamiyeyaashu ugu fasaxeen arrinta kulanka aanu ninka halka ku kulannay wax siyaasadeed shaqo kuma lahayn wax wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya shaqo kuma lahayn accidentally cashadaana loo sameeyey habeenka xafladda la sameeyey uu fuutii u timiday inay xafladda ka qayb gasho loo sameeyey umaan qayb ahayn xitaa marka haddaad recordskii dib ugu noqotaan protokoolka dad kale marka laga waramayo ama speakerada habeenka chief of custodyska ahayd speakerada baarlamaanka Uganda amaba ninkii kale ee markii xafladda xariga laga jirayey aanu joognay meesha laga guul oo deputy speakerka baarlamaanka oo maalintaasna ahaa ninka madaxweynaha Uganda hadalka ku soo dhaweynaya way kala sooceen labaduba waxaanu soo dhaweynaynaa waftiga ka yimiday Kenya waxaanu soo dhaweynaynaa waftiga ka yimiday Soomaaliya deputy speakerkoodu hoggaamiyay deputy prime ministerkoodu hoggaaminayay waxaanu soo dhaweynaynaa waftiga ka yimid Somaliland ee deputy speakerka baarlamaanka Soomaaliya hoggaaminayay marka laba isu qaldanba oo isdhex yaacay ama la isu khaldayo ama dal la isugu wada haysto demitic absolutely maana si weyn ayaa hadda ula socotaa doorashooyin ayaa la gali doonaa oo dhinaci golahiini wakiilada xilki golaha wakiilada hadda gabagabo ayuu dabcan ku dhow yahay in adiga hankaaga dhinaca siyaasadu muxuu noqon doonaa waa su'aal wanaagsan hankayga siyaasadeed anigu waxaan kaga yar duwanahay siyaasiyiinteena kale aanoon isku faaninahayn ma jecli inaan hunguri badan oo kursi doon ah ummadda ula toga anugu dhaqan imaaha sida rasmiga ah ee laga doonayo nin ummad inuu hoggaamiyo doonayo ama inuu dad wax ku tara doonayana waa wadada inuu maray tahay haddaad intaad qol gasho muraayad isku eegtood istiraadood iscajabiso oo tiraa alla ilaahay maanta ninkaa karti badan ama ka siyaasiisan ama ka aragti dheer ama ummaddan inuu wax taro yacni markaad qolkaa isku cajabiso adigu muraayadda kelidaa isu eegto inaad ummaddu u tagto tiraado anigaa hebel ah oo alla ilaahay maanta halkan ku wanaagsan ha la ii doorto aragtidaa ma qabo markaan kursigan wakiilada imanayay maan ahayn ka noocaas intuu iscajabiyey alla ilaahay xildhibaan baan kusoo baxayaa maanta ha la ii doorto xaasha maan ahayn dadkaa gartay deegaankii layga soo doortay odayaashoodii iyo mudakarkoodii xkaradkoodii ayaa gartooyii maanta xildhibaan adaan kuu geysanaynaa golaha wakiilada Soomaaliya waa 2005 markii gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha wakiilada lay dooranayay 2017-kiina sidaan marar badan hore u sheegay ayagaa gartay golahu inay positionka waliba markii khaasatan la yidhi maanta reer awdal baa lagu dayayaa gudoomiye xigeenka koowaad golaha wakiilada inay iyagu yidhaahdaan maanta anagu waxaan ugu garanay xildhibaanadii iyo intaanu nahay golaha ka soo jeeday inuu positionka lagu bixiyo xafladiisa haddeerta doorasho bay nagu soo foolnay culays kasta oo dadkayga ka yimaaday inaan ka aqbalo ayaan ugu talagalsanahay positionkay doonaan bay iyagu hagartaan oo yidhaahdaan halkaasaanu maanta ku doorinaa marka hankayga iyo wax isku xidhan doorista shacabkayga waxay gartaan ay doonayaan ayaan la doonayaa wadmaadsanta su-aasha gudoomiye igu dabaysaa arrintii doorashada la xidhiidhay oo muran badanna ka dhashay saami qaybsigii adiguna waa adigii shir gudoominayay in badanna waad ku adkayd mabda'a saami qaybsiga ee gobolka
awdal iyo waliba de gobolada kale ee arintaa ka tabanaya arintii miyad ka tanaasushay doorashooyinka Soomaaliland maraaxil badan bay soo mareen arrimo badanna waxaa la isku hayay sidee wax loo qaybiyo iyo sidee maanta marxaladan taagan looga gudba dabcan anigu waa runtaayo aniga gudoominayay heerkii golaha wakiilada ee Soomaaliland ay ugu talagashay in golaha wakiilada madaxtooyada iyo lagu doorto golayaasha deegaanka dabcan maalintii la ii doortay gudoomiye xigeenka golaha wakiilada waxaa la igu dhaariyay inaan 28-kan dhex wahay dhexnimadu waxay kaa joojinaysaa mowqifkaaga siyaasigii inuu isla meesha ka cadaado waxaan xaq la iigu leeyahay in wixii golaha la soo dhigo ay mudanayaasha golaha wakiiladu dood ka galaan inaan ku gudoomiyo waxay aragtidoodi isu raacdo waa waajib isaaran inaan fuliyo waa rightska golahuna leeyahay dabcan iyada oo tabashadii reer awdal ay taallo oo raggii weliba ay golaha wakiilada kasoo jeeday reer awdal ay ka maqan yihiin golihii oon runtii isku daynay inaan gudiyo u saaro lagu qanciyo in ugu yaraan aragtida ay qabaan lafteeda ay golaha kaga dhex bedelaan wixii awooddooda ah kumaanaan guulaysan oo noomay suuragelin aniguna dee waajibkii isaarnaa inaan gudoomiyo golahu wixii uu majoritigiisu isu raaco ayaa dabcan aan fuliyey waana dee waajibka isaarnaayo tallaabo kaloo ii bannaanayd aanay jirin mabda'iyanna waa waxa weeye markuu xilku saaran yahay dee qaranka dhex u tahay waxaan gudoomiye u ahay xildhibaanka kasoo jeeda laasqoray waxaan gudoomiye u ahay xildhibaanka kasoo jeeda laascaanood waxaan gudoomiye u ahay xildhibaanka kasoo jeeda togdheer waxaan gudoomiye u ahay xildhibaanka kasoo jeeda gobolka Hargeysa marka waad ogeydo xeerkani waxaa laga dooday xeerkii ugu doodista badnaa ee abid soo maray golaha wakiilada 11 maalmood bay doodii socotay 22 mudanaa ka dooday haddana wuxuu ahaa xeerkii ugu yacni codayntiisu ay ugu xamaasadda iyo xasaasiyadda badan rekoordka golaha yaalay ee codayn lagu geliyay batriyowda intaa waxaad ahayd nin maadaama aad weriya tahay xaaladda golahan la socday muddada faraha badan uu golahan fadhiyo weli rekoordka kuma jirto codayn 11-kiis waxnimo bilaabantay oo 2 duhurnimo lagu gaaray xeerka horta marka qodob iyo farqabqodob baa loo xasaasiyaddiisaad ka arkaysay dabcan gudoomiyuhu mana codeeyo aragtina kama dhiibto markaa doodda socoto wuxuu gudoomiyaa aragtiyaha maxaa sakad man helay maxaa intaa isku raacay maxaa taa isku raacay maxaa taa soo jeediyey soo jeedintaasi sidee taageero u heshay dabadeedna doodda wixii ka dhashay baa lagu guraa xeerkii oo la yidhahda qodobkaa intaasaa ogolaatay qodobkaa intaasa aad kamid tahay kaa ka saara la yidhi kaa ku daraa la yidhi kaa waxaas lama soo kordhiyo xitaa waxaanu diidnay in qodobka oo dhowr farqadood ka kooban in qodobka duudub loo ansixiyo halkii qodobba xeerka 157 qodobaha hal qodob oo 9 farqadood ka kooban qodobka intaasi markuu sidaa yahay farqadiisa 1 farqadiisa 2 3 waxaan qasab aan noqotay inaan qodobka iyo farqadiisaba farqad loo taago qodobka 3 farqadiisa 1 saasay 3 saako misaa diid qodob farqadiisa 2 saasay halkii qodob ee kaliya hal loo codayo 10 goor marka dabcan dee waajibkii saarnaa baan ka gudbay waan taa wadayaal intaas waxaa ku eeg wareysi kooban oo aan la yeelanayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh intaynu dib u kulmi doono haddii rabiidmo sidaa iyo nabadgelyo